السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karkadiye wuxuu ka mid yahay dhirta loo adeegsado in la isku daweeyo waxaana loo isticmaalaa noocyo kala duwan waxaana geedkan aad looga beertaa wadamada Suudaan iyo koonfurta wadanka Masar waxaana ka mid ah noocyada loo isticmaalo geedkan in isagoo u samaysan sidii caleenta shaaha oo kale lagu darsado shaaha daraasado lagu sameeyay marka qaabkan loo isticmaalo geedkanna waxa lagu sheegay in marka geedkan loo adeegsado sidii shaaha oo kale inuu si wanaagsan u xakameeyo dhiigkarka ilaa xadna wanaajiyo socodka dhiigga ee jirka oo dhan waxaana lagu sheegay daraasada in marka qaabkan loo adeegsado geedkan uu ilaa xad la dagaalamo kana hortaga inflammationka waxaanu marka qaabkan loo adeegsado jirka siiya vitamin C badan waxaanu jirka dawo fiican uga yahay jeermiska waxaanu sidoo kale dawo fiican ka yahay hargabka iyo qabowga waxaanu meesha ka saaraa casiraada caloosha waxaanu hoos u dhigaa calool istaaga waxaanu wanaajiyaa caafimaad qabka beerka iyo guud ahaanba jirka waana marka shaaha lagu darsado ee qaabkii Liptonka oo kale loo isticmaalo isla dhinaca kalena cabitaanka biyaha kulul ama diiran ee la cabo subaxda hore ayaa caan ka noqday adduunka oo dhan sanadihii ugu dambeeyay haddaba dheef iyo dhib waxay leeyihiin biyaha diiran ee subaxda hore la cabo waxaynu si kooban ugu soo qaadan doonaa muuqaalkeenan aynu ku horeyno 11 faa'iido oo laga helo biyaha diiran ee subaxda hore la cabo xilliga caloosha qofku ay maran tahay waxaanay kala yihiin sidan soo socota 1 waxay meesha ka saaraan dhammaan xanuunada ku dhaca sanka waxaanay furaan marinada neefta ee sanka hadiiba ay ciladi haysato 2 waxay nadiifiyaan guud ahaanba uurku jirta noocyadeeda kala duwan 3 waxay dejiyaan neerfayaasha jirka waxaanay hoos u dhigaan xanuunada laga dareemi karo kala goysyada jirka 4 waxay meesha ka saaraan calool istaaga soo noqnoqda 5 waxay jirka ka nadiifiyaan sunta laga qaado cuntooyinka qaarkood amaba deegaanka lagu nool yahay 6 waxay guud ahaan wareegga dhiigga ee jirka ka dhigaan mid nadiif ah oo si fiican u shaqaynaya 7 waxay jirka ka saaraan qabowga iyo hargabka soo noqnoqda 8 waxay ilaa xad wanaajiyaan caafimaad qabka maqaarka sare ee jirka 9 waxay meesha ka saaraan warwarka iyo hurdo xumada iyo daalka badan 10 waxay yareeyaan miisaanka iyo baruurta badan ee jirka 11 waxay door weyn ka qaataan caafimaad qabka iyo koriinka timaha dhinaca kalena waxyeelada ay leeyihiin biyaha kulul ee subaxda hore la cabo waxa lagu sheegay hal arrin oo kaliya taasoo ah haddii biyaha la cabaya ay yihiin kuwa ilaa xad aad u kulul ayaa la sheegay inay sababi karaan kansarka ku dhaca afka iyo dhuunta waxaana lagula taliyay dadka in marka hore inta ay biyaha karkariyaan kadibna qaboojiyaan markaa kadibna la cabo iyaga oo diirimaad aad u yara ilaahay baana cudurka iyo caafimaad kaba haya mahadsanidin